بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. waxaan rabaa dadweynaha inaan u tilmaamo inay caawiyaan ciidanka dabdabiska si ay u fuliyaan shaqadooda loogu talagalay oo ah inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada dadka iyo hantidoodaba. Si taas ay u suurtowdo waxa habboon in aan wadooyinka la xidhin oo waxa ugu muhiimsan ay wax ku qaban karaan waa inay waqtiga ugu kooban ku gaari karaan meesha shilku ka dhacay. haddii daqiiqada ama laba ay habsaamaan ay keensanayso qof muslimi inuu dhinto, qofka wadada gooyay dambigaasi qayb ku yeelanaya. awgeed waxaan ugu baaqayaa in loo fudaydiyo wadooyinka si loo baneeyo ama gawaadhi ha noqoto ama dhagxan ha noqoto ama wax kale ha noqotee. qodobka labadan tilmaamaya waxa weeyaan dadka yaryar ee aan mas'uuliyadda qaadi karin aan lagu xidhin guryaha si haddii dhibi uga dhacdo ay uga badbaadi karaan. haddaad qof guri ku xidhid waxa laga yaabaa inaad sababto qof dhimashadii. qodobka saddexaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan ciidankaasi si ay nabadda dadka u ilaaliyaan ama ay u qabtaan in waxa laaliya wixii shaqadooda ku saabsiisan loo fudaydiyo oo haddii aad wadada adigu ka xidho markuu meesha tagana dadku ay shiidaan oo la yidhaahdo waad soo habsaantay, labada dembi baa adaa qaba. kaa dadkii hantidoodu gubatay iyo kan ciidamada loo geysanaya labada dembi baa waxa qabaya qofka kan. marka dadweynaha guud ahaan waxaan kula talin lahaa nabadda inay ka qayb qaataan iyo dadkaas sidii kawaaristu ama dhibaatooyin ku dhacay loo badbaadin lahaa inay ka qayb qaataan aanay carqalad ku noqonin inay joojiyaan.